aga hadde soo kala saar marxashaya recommendation durchsi dadkii waxa ku ayay dibadaha wareega sidii qalajiye biciid wada nool qudhacahowd adaa ku qareysade qaraabo jacaylaho ayaa saas ka maraa uga dhala mid noqon alla jacaylku bilaayaysana xuntaka guraya goorru ma caqlaystay kaasi goor haddii hel lago torada wax baro qalbi aashiq tagay tagay mahallo dawiya mahallo dawiya torada wax baro qalbi aashiq tagay mahallo dawiya lagu daweeya oo lagu dabiiba adu torada jacayl bi daweeyaneyo capsule flavor kaan magaba dan nuday duuli waxaaylka ilmi laga daweyn laa sibriga khatir ma jirneyo waa sirta laba gunjir loo dhimi jiray biriga biriga ilmi dhintay alba waa sirta loo dhimi jiray laba gunjir waa dhaqtar baan jirin dowra hada leeyahay haa aniga waxa ay diliba teemada barta laga qaadanayo kedda kedda ya ilaahul arab torada wax baro qalbi aashiq tagay tagay mahallo dawiya mahallo dawiya torada wax baro qalbi aashiq tagay mahallo dawiya oo lagu dawiba araa soo sheeg dhaqtir badan bay daawtay soo sheegina hago suuq suuq qabne wax lagu dawiba laa in saaxiibkeenu u yidhan dawada ugu yilaa ana ka bixinaya hadaage nimanka yarar ka daba ciyaare iyaguna u cayneyo halaakaga ay aad baa wacanti way qaar wadiya sinti ninka yar weyn oo sheego maarku laakiin si waxa dhexdina kaarka ina diyaar sinti oo wax ka samayn kartaan laakiin qaabkii wax ama wax ayda wali ama daraarkii wax difference lahaa ayada wali hili baa laga yaabaa laakiin mid walba ciyaartu waxay ugu jirtaa sabxay lugta qura la qurbanayaaba marka ayaga waxa lay horo socda nimanka waa ciyaalkii ciyaarta ku xafidi jiray xaafadaha mugti khaamta si u hayso yaa ilaaha kesi kelde waxa wala sabar ma tumqada shirkeego tumkiya habibki kama dal socodki ma tumqada shirkeego tumkiya habibki kama dal socodki tumqada shirkeego iyo tumkiya habibki kama dal socodka allahumma inni falaysa minna soconaya ko ay xafaduu ma gaadhaa balka oo dambi maan u geysano dambi caashiq maan gelin lagaa laba dambaa ku jira dambi caashiq maan gelin hadaa maxuu ku cuna isagaa maryaa horta weli ciyaareedii weli dahaa maaha laakiinse weli waa habiyo saas surantay laakiin khaamuhu way soo celisay sanad
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.